ti la nga tada ba ber hun guru la ina ftun ku bahasi tab to la iridin yefi ajis la taw ya wan hun guru la ina yefi yado isku daba dhiya hayaan baaqiyo dir hayaan madaxdi iyo shacabka deegaanadan taas iyo ka eedan boqtaala baahida iyo xaalada bani aadanimo ee ku jira deegaanada gobolka Bakool iyo geeka deeq raashin oo iyo hadii badan walaal muxsiniin oo niska jira ku taabiyo qoysas oo ka nool dalka Binaanshi wali bal la deersiyay ilaa iyo 40 ilaa meedooda oo ku mid ah bulshada ka nool deegaanka Faajir Faylaha ee duuladka magaalada Xudur gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macallin Nuur oo yarroogi meelo deeqdan la ka qaybiyay si uu san haqiiji in qof kasta gram kilin ka tala galisay rasmi ah deersi dadka ka dhibaataysan duuladka magaalada Xudur iyo geeka waliba ay helana deeq idan yar taas oo awl ku bedeli doonta xaaladii nololeed Abdunuur Maalan Eedan oo ay gudoomiyaha gudiga gurmadka badbaadinta dadka danta yar iyo waliba aan baahiyalka gaarka qaba iyo waliba Cabdisalaan Maxamed Khair oo wakiil ku hay deeqdan geeka dadkan la deersi yaan ka horeyntii meelo ku dowahi way baan mahadnaqaane guud ahaan dadkii xilka isku saari mas'uuliyad isku saari oo had ha aruri deeqdan anti ligeysi dadkan walaalo reer Faajir Faylo ee hajeedi aan kuma hadnaqaana way rajeeyane anti ignagana madin koreeyti masana madin ka dambooyti laakiin mar badan ha xusu doonaan waana xasuusadan dadkan walaalo reer Faajir Faylo maadaama ay yihiin dad aan shaqaysadaana oo mar walba way baahan dad tan duurka ka nool iyo in duurkan ugaartiyada ku leeti biladkan way buu ahaan dad dulsaarahan iyo ka inoo geeka shaqay iyo ka qobadaayeen jarna guud ahaanna culaysi waa isku jiraan dadkii deegaankii isku mud madan nagada hayeen oo dadkii biladka deganaayeen iyo baad isku jiraan isla kamaan oo isku mud iyo in way rajaynay marka baaqidii oo maamulka haasiin jeedi iyo inay tan bulshadaba inay siin safayl aan ku jawaabtaan barnaashinkan oo inta tiyaal waa isku qaybe waa isku aruray baasidiyo dad muxsiniin oo degan jarmalka qaasatan magaalada Muushin dadkaas oo hayeen qoysis iyo in sheegada arday marka yoon way leenahay walaal yahay nin diibteen masha Allah geesini gudoomiyina siina niil rooga marka way kale ku codsane umuta meel kasto roogda gobolkan eedalan ka dhabanyi oo yaraadeen badanaadeen wal alla walaal yahay dhiibada wal iyo leen magungu marka insha Allah oo ilaahay era marqaatin ilaahay ku yeenin balan geesini hana kumide dadka geeka galanti iyo gargaarka lanfidi yayoon waliba iyo erena in sagaalkii eeladiyana madiga haashinkan siyeena walaalow la siyeena iyo halkan in masaakantaan uu noqon mataasan noolanay magalka ibraantana isku horjeeday madiyo han deerano heero duran deerano heeyitan deertiya ya bismillaahir rahmaanir anna iyalkii uu nibi shalka weebsnay aabo boqolkii boqol ma hadsintii walaal walaay isnaanin iibteen siin maana nuuro indatii jari wakiil ku hay haniin iibteen han deereen madiyo han deereen horta naftaan ni nuuti la nga tada ba ber hun guru la naftun ku bahasi tab to la iridin yefi ajis la taw ya waan hun guru la ni yefi anka dambayntii gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macallin Nuur iyo dhiniga Kiishe waliba uusan ku mahadnaqay dadkii deeqdan ha aruri usoo waana dadka kale oo walaalo muxsiniinta aan ka baaqi in dadka walaalasho ay oo deegaanadan ka dhibaataysan sidan ha tawlaanka gurmada dib deen horto wali kama sentina dadaalkii dadkii ardaydii hay iyo booysiskii dadaalkii madisan dadka dhaban aragdeen baaqi qaynisna ku jawaabteen reer Jarmal khaasatan reer Munich guriba maana booysis oo maanarday oo khaas ah yeedo maanarday oo muxsiniintaasay magaajo la sheegay diidan laakiin dad oo taariikh xudur kale ee hormuudku eeyin wali siin kuma hadnagaan dadaalkii in dadkii gaabka san dabqan la geebsadaasan uu loo ogeedan kama sentiin wali maana leena dadka muxsiniinta ee meel walba joogan dalii dibid walaalyaal wali maana arday mar walba uu siin leena dadkii walaalooyin ee uu siin leena yasteen oo ngajar diidamiga lindaahni sadaata dadkan muxsiniinta dadkan walaanka deersiin 40 iyo 90 la magoysa yaa maana hada dabshashadeen wal yar ma ah oo nabaalin wal wiinka keeda ilaahay horeysa ku kusii wiinta ilaahay meelisina ku biidan bedelsho wal khair qaba siin gili oo ngajar dadkii hatalay magaaladii ha ka qulqulahaan dadkii baadiidii ka dambooy ki neefneefan dambooy ma door rajla ya qursadi jiilalkii hatalay horle eedan hasin eedan warteelka arlaadi beledka Xudur.